waxa farxadii ah in aan halkan ku qaabilo hoolka shirarka ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo aan maanta ku qaabilo walaalkay Cabdikariin qalbi dhagax oo dalka muddo ka maqnaa sababtu ugu maqnaana ay ahayd in hoolkan aad maanta u jeedaan lagu go'aamiyey in walaalkay halgamaa qalbi dhagax dalka laga musaafiriyo loona musaafiriyo dal kale oo shisheeye loona dhiibo looguna dhiibo si gardarro ah runtii shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa ku mahadsantihiin sida qiirada leh sida wadaninimada leh sida ehelnimada leh sida walaaltinimada leh aad uga gubateen oo aad uga dhiidhiseen runtii aniga markaan halkan imid waxaan Ilaahay ka baryi jiray in uu maalin igu aadiyo igu simo in aan dhibkaas dhacay ee looga gardarana walaalkay halgamaa Cabdi Kariin qalbi dhagax ee si xaq darada loogu dhiibo dal shisheeye aan xuquuqdiisii muwaadininimo dalnimo aan dib ugu soo celiyo waxaan ka codsanayaa inuu nacafiyo waa ka xumahay raggii dhibkaas geystay inay maanta joogaan xukuumaddii iga horreysay iyo madaxdii iga horreysaba ay waddanka joogaan welina aan laga haynin raaligelin laakiin anigoo ku hadlayo magaca xukuumadda hadda joogto waxaan leeyahay walaal soo dhowow waa ka raaligelinaynaa dalkaagii hooyo ayaa joogta tallaabooyin badan ayaan qaadnay golaha wasiirada oo lagu ansixinayay in dembigii laga galay dib looga noqdo waxaa iyadana ka mid ahayd in jabhadii xornimo dagaalanka ee ONLF Soomaali Galbeed aan iyadana dhahnay waa ma ahan terroriste ma ahan argagixiso oo aan ku caddaynay shacabka Soomaaliyeedna aan wagaas u caddaynayn haddana u caddaynaynaa in iyagana naga raali noqdaan maadaama iyagana maalintooda aan sugayno madaxda jabhadda ONLF in marka ay dalka yimaadaan madaxdooda sidaan oo kale munaasabad aan u samayn doono inkastoo waqtigu ugu gaaban yahay laakiin waxaan leeyahay hal is cafiyo soo dhowaada.